Waagag haatanna waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira khabiir sare oo ka hadla xiriirka caalamiga ah. Bal markuu ugu horeysa soo dhowow dagaalada Ukraine iyo Ruushka annagoo diradda saarayna, maxaa ilaa iyo hadda ka og tahay dagaaladan u dhexeeya labadan waddan ee soo bilowday bishii Febraayo ilaa iyo hadda socda muddo 6 bilood ku simanna ilaa iyo hadda dagaaladu ay sii soconayaan, wax xabad joojina ama heshiisya oo labada dhinac lagu soo dabaalayana aysan jirin? بسم الله الرحمن الرحيم ولا وان دوهي اد با ما فهمت هاي مركه طبعا دوله يعني ان الكفاله حيابا ان اوغهي ان ارمها ان كتاغن ان يوكرين ايو فاشكا سيدا ان اوغنهي وان لا سوانو ان دغالكا وخا بلاوي دولته فاشكا sababta ay u bilowdana wax kale maahan adduunyada waxaa jiro wax la yihahdo strategic defensive force wax la yihahdaa jiro. Marka dowladan xaalad ahaa Ukraine waxaa gadaal ka riixaya heer galbeed oo ugu weyn yahay Maraykan, Ingiriis iyo wadamo kaleto heer galbeed u badan. Ujeedada asaasiga laga leeyahayna waxay tahay in maadaama ay Ruushka iyo Ukraine dalalkan dhinaca Odeska ay dood leeyihiin, Maraykanku waxa uu doonayaa inuu halkaa ka sameysto talis kadibna gantaala culus oo xambaaro magaasooda nukliyeerka daas ku rakibo si haddii dagaal bilowdo ay ugu fududaato in uu burburiyo Faashka. Marka dagaalkan sida aan ka ognahay Ruushka wuxuu u bilaabay danihiis kuma jiro macnaa in dowladda NATO oo ay ku mideysan yihiin heer galbeed halkaas talis laga siiyo. Marka haddii dowladda marka Ukraine ay qaadan lahayd in ay faligaas ka baaqsato dagaalku intaan ma isla gaarin, marka dowladda Ruushka hadalka kooban waxaan leeyahay Ruushka ma ogolaanayo in Ukraine talis NATO laga sameeyo. Marka wuxuu doonayaa inuu burburiyo Ruushka. Waxaa intaasi dheer haddii sidaas wax ku socdaan oo hadda heer galbeedka culayska ay saarayaan Ruushka dio sii socdo, waxaa suurtagal ah in dagaalku intaas ka ballaarto oo wadamada hadda xuduudda la ah Ruushka sida Finland iyo Poland oo dagaalku iyo Sweden oo dagaalku ku fido lagama yaabo in uu tallaab militari u qaado Ruushka. Sidoo ka jawaabay naqabateynta ay saareen waayahay dagaaladan aad bay u holcayaan, weliba waxay geysteen khasaarooyin aad u fara badan gudaha waddanka Ukraine. Waxaa laga soo warinayo waa wax aad u naxdin badan. Ciidamada waddanka Ruushkana waxay u turayaan ayaan jirin oo gumaadkii ugu cusla ayay halkaasi ka fulinayaan. Muxuu Vladimir Putin arrintan ka damacsan yahay? Maxaysa tahay danta ugu weyn oo uu ka leeyahay dagaalka Ukraine? Dagaalka Ukraine Ruushka waxa uu ka damacsan yahay wax kale maahan, waa in uu danahiisa qaranka u difaaca Ruushka. Danahiisa qaranka waxa ay ku jiraan in uu NATO aan la soo dhaweyn. Marka danahiisa asaasiga ayaa waxay tahay in uu dagaalkaas qaado. Haddii uusan dagaalkaas qaadin, Ruushka oo hadda isbedaya awoodda labaad ee dunida ama awoodda koowaad u tartamaya iska laga tago China ayaa awooddiisa meesha ka baxaysa. Marka haddii waxaa dagaalkaas qaadi lahayn, waxaa saameyn culusa ku yeelan lahayd dagaalkaasna maslaxa ugu jirto Ruushka. Intaasna ku dhacaanaya sida ay la taqaanay waayahay faragelinta reer galbeedka oo siyaada iyo caawinaadda ay u fidinayaan Ukraine oo kororta, ma saacidi kartaa in Ukraine ay dib u soo laabato
magaalooyinkeeda ay badbaadiso oo ay gacanta mar kale ku dhigto ruushka ciidamadiisa ay ka adkaato oo ay ciidamada ruushka dib ugu soo laabtaan Moscow. Waanu sida aan ognahay lagama yaabo in waxa waaye Ukraine ay ka adkaato Rashka, wax dhici kara maahan. Reer galbeedkii dagaalkan jiriyana waa uga baxeen dagaalka, oo maanta waaye wax la yihaahdo logistic ama dacmo qaara jeesi aan kaliya mooyaane kaakuro military oo ciidan ah ma siinayaan, waa kaakuleyn bisa siiyaan ama dacmo qaarji waxyaabaha la dhaho logistic ayay siiyaan kaliya. Marka lama ahaan marnaba in ay Ukraine ka adkaan karto Rashka. Dagaalkan waa bilaaw, laakiin dhamaadkiisa weli lama gaarin. Sida ay ila tahana hadda waxaan arkaynaa in dagaalku laba bil jirsaday. Ukraine waxa waaye guul kama gaarin, waa dalkeeda waa burburay. Hadda waxa waaye yani waa arkaysaa ayagoo tiifiyina jooga hadlaayo difaacay, waa arkaysaa laakiin dalka Ukraine la yidhaahdo waa dhul kalala sibay, waa burburay. Maslaxana uma jira ninkan oo dalka la yidhaahda aada buu madax adag yahay. Waxaa fiicnaan lahayd haddii dhanka istraatiijiyada laga fiiriyo in uu qaato dhexdhexaadnimo oo yidhaahdo NATO kuma biirayo, Rashna kuma biirayo, dal jiro oo waxa waaye dunida dhexdhexaad u ah ayaan noqonaa. Haddii uu dhihi lahaa dalkaasi waa burburkaan intaan la eg ma gaari lahayn, balse reer galbeed ayaa been u sheegay. NATO ayaa waxa waaye lagu dirayaa, lagu ku sabiraysaa, loogu been sheegay, kadibna talis ayaa laga dhigayaa Ukraine ayaa loogu loo yani hadalka heshiisyada ay la galeen NATO kamid ahaa. Marka waxaan kusoo koobayaa dagaalkan waa bilaaw dhamaadkiisana wuxuu iwagtahay inuu xarb alcaalamiya taalta in la geli doono iwagtahay. Marka guud ahaan gobolka aad fiirisid, waxawaaye waxaa jiro alliance-yaal fiirsanayo midba midka kaleeto, waxawaaye oo fiirsanayo alfaysi ha marka hadda tusaale ahaan China oo kaleeto Chinaha, Rashka, North Korea, dhamaan wadamadaas Pakistan, intaas waxa waaye hadda maanta waa hoos ayay iskuogiyiin, waa alayansiyaal, waa isbahaysiyaal xulfaysi ah. Da xulfaysi dagaal waa xalba caalamiya taalta in ay xulafa u yihiin sida dareemaya istraatiijiyadda fog. Marka haddii marka dhankaa loo fiiriyo midka kaleeto, waxa waaye cadow ayuu reer galbeed u sameeyeen oo hadda Rashka kaleeto waxaa laga sameeyey Ukraine ayaa looga dhigo dariskiisa cadow, halka China Taiwan looga abuuray. Iran oo kaleeto waxa waaye iyagana waa la socotaa xaalkooda. Israa'iil iyo waxa waaye meelahaas ayadana waxa waaye arrintooda ka taagan tahay. Way marka guud ahaan bariga dhexe ayaaba waxa waaye dib ka wada jiran yahay. Way dagaalka waa bilaaw dhammaad maahan. Dhibkan ka jira bariga dhexe, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku odorasi doonaa, halkaas ayaynu ku faaqidi doonaa oo dadkaan ugu taxliilin doonaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaynu haatan taaganahay, maadaama khabiir sare oo xiriirka caalamiga ka faalloodaa tahay waxaa lagu soo duuray dal dhan oo dowlad shaqaynaysa leh, sidoo kalena leh ciidamo leh. Waxaa markaasiba lagu soo duuray sidaynu ka warheyno 24 Febraayo ilaa iyo haddana dagaaladu way sii socdaan. Halkee ayay ka baxeen ayaa isleedahay hay-adihii u doodi jira xuquuqul aadana laga rabay inay arrintan soo kala dhex galaan oo ka hadlaan dagaalkan, maadaama ilaa iyo hadda aanan la haynin doorkoodii. Waa su-aal muhiim ah. Hay-adihii xuquuqda aadanaha u doodi jiray, waxaan filayaa horta xuquuqda aadanaha inay ka jirto Afrika,
marka afrika la joogo in xuquuqda aadanaha laga hadlo maxaa yeelay waxaan arkaynaa wadamadii xuquuqda insaanka ka hadli jiray ayaga ayaaba dib ka hurinaya. Tusaale ahaan hadda ukrain dibka waxaa ku huriyey wadamadan ku baxaysan naata naata marka wadamada ku baxaysan waxaa kamid ah reer galbeed. Reer galbeed ayaa maalin kasta waxay la bari jireen in xuquuqda insaan ay jiraan oo waxa waaye xuquuqda dadka laga tira badan yahay, dadka masafta ah, dadka dhalinyarada, waxyaabahaas in xuquuqdooda la dhowro ka hadli jireen. Laakiin waxa waaye maanta waxay taagan tahay iyagii dhexdooda ayaa dib ka shidayahay xuquuqda insaanna waxa waaye warkooda daa ayagaaba islaynaya. Marka waan arki doonaa meesha ku dhawaata, laakiin xuquuqda insaan hadda kama jiro, waa dagaala ka socda ukrainaraashka. Way aada kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo sida wacan ee aada noola faaqiday arrimaha ku tacalluqa dagaalka ukrain iyo sidoo kale warruushka. Aad baa umahadsantahay.